dowladaha ka jira dad iyaga ku hoos nool falsafada dowladnimada u sameystaan waanu garanaynaa inaguna Soomaaliland haddaynu nahay doorashooyinka waxaan u galnaa ee xukuumadda aynu u doorannaa ee dowladnimadeena aanu ilaashannaa baahidaynu ka leenahay waxay tahay kow inay dowladda aynu ka helno adeega amniga ummaddeedu inay amni ku gamaado oy adeeg amni ugu adeegto laba inay waxa la yidhaahdo ay ka hesho biyo dowladdu ay bixiso oo muwaadiniintu baahi biyo ayna haysan saddex inay xukuumaddu caafimaad bilaash ah ay siiso muwaadiniinteeda afar inay xukuumaddu ay waxbarasho bilaash ah siiso muwaadiniinteeda ilaaha adeega bulshada aasaasiga u ah baarlamaanna kama shaqeeyo gole deegaanna kama shaqeeyo xisbiyo mucaaridina kama shaqeeyo suldaanna kama shaqeeyo shirkadana kama shaqeeyaan cidda mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa xukuumadda muddo sannada baa laga joogaa markiina la doortay ee shacabka Soomaaliland milcid ay noo istaageen ay codkooda na siiyeen waxay nagu calmasheen may ahayn inaan isku qabin lahay waxay nagu calmasheen may ahayn inay qaadaan naga helaan waxay naga filayeen inaanu qadarinno oo qiimahayna siiyeen mid leegaanu siinno kamaanu leexana tiibaan u taaganna waxaa muuqata shan sanno ka hor xukuumadda hadda kulmiye waxay dalka timid iyo tii ka horreysaba labiyo toban sannadood oo talada dalka kulmiyahayay hargeyso biyoolayaal iyo booyadayaal u dhaaminayaan bay yimaadeen waxaana maanta muddoxilowdkoodii dhammaanayaa iyadoo booyadihii iyo biyoolayaasha caasimadda ay ka dhaaminayaan maalintaan oranno war dalku doorashuu rabaa waxaa la oranaya waa qarandumis war doorasho qabta ma qarandumis baanu ku nahay war ummaddu biyaha heesha ma qarandumis baanu ku nahay war ummaddu caafimaada heesha ma qarandumis baanu ku nahay war ummaddu layd dowladeed ha hesho haddiina heli karayna dowladdu waa ka kaantaroosho ma qarandumis baanu ku nahay aqliga dalka joogaa waa ka noocaas maanta wax kale marka laga yimid waxay maraysaa laydhkii intaas oo hordhaca ayayga ahayd oo dadkan doonayaa dowladnimada adeegeeda inaan fahansiiyo zero point eighty four ayuu unitka laydhkii maraya yaa khalad kale ma shirkadaha leh war dowladaha adduunyada waxaa loo doortaa inay kontroolaan control powerku waa dowladda awoodda wax kala hagtaa ee ganacsatada shicibka ka qabataa waa dowladda waraaq bay soo saareen way fuli weyn nin ganacsada ah oo shidaalkii qaali ku yahay oo shaqaale ay u sugayo oo guryuhu ku jiraa kira yihiin haddii dowladnimadii ay la xisaabtami kari weydo odhan weydo waar maxaa tan u samaysaan ama ay kabi weydo iyadu marka koowaad aynu fahanno cidda muwaadiniintu xaqa ay ugu leeyihiin inay layr helaan waa xukuumadda ee shirkad bareefada maha waan hambalyeenayaa dadka damiir kale ee ree axmed dhagax ee diiday dulmiga ee doonaya dowladnimo damaanad qaada noloshooda shacabka caasimadda hargeysa iyo gobolladana waxaa la gudboon inay u soo baxaan naftu cunahay taagan tahay intaana naftu ka bixin xuquuqdooda inay si selmiya u cabbiraan oy sheegtaan baahidooda biyo caafimaad layd iyo adeeg bulsho inay xukuumaddu u qabaan aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha annaga dadku waxay noo doorteen inaanu ka ridno ka cadowga ku ah ka cadowga ku ah maaha ka dadka u hadlaya ka cadowga ku ah waa ka xilka hayaa ee xukuumiga ah in dadkiisa aan xuquuqdooda dhowrin ee xidhaya xabsi dhigaya mar labaad baan ku celinayaa war suxufigu war ha sheego haddaan yidhaahdo ma dembiilo qaranba war ummaddu caafimaad iyo biyo iyo layr jaban ha hesho ma dembiilo qaran baanu ku nahay ummaddaasaanu u hadlaynaa codkoodaanu ku joognaa ka aamusimayno caroogoodaanu nahay cadaalad intay helayaan iyagaanu matalaynaa war askariga natiijada joogee maanta xaafadaha dan yarta hargeysa degan wuxuu mudan yahay inuu biyo helo marka la yidhaahdo qasaacadda caano koostada sixirbararku waxay maraysaa shan iyo labaatan dollar ee la yidhaahdo layrkiina zero point eight four unit baa laga dhigay brayskiisii
Where does it from? Haga ka imanaysa dhaqaalaha noocaas wuxuu qaadanayna wuxuu yahay aan ogna. War sidee loo aqbali karaya nolosha noocana? War dalka dawladdii aan u dooranay meeda? War hay'adihii dawliga ahaa ka mas'uul ahaa miciishada muwaadiniintu meeyeen? War dalku ma sidan buu ku soconayaa? Anigu eed saari maayo mas'uuliyadda cidda la aanu kala gaban maayo. Mas'uuliyadda cidda le waa hay'adaha dawliga. Ninka ganacsadaha soo lama yimin shirkadii siyaad barre ka tegay ee bartaa ku taallay ee maxay tahay dawladdu gacanta ku hayso soo gacantayda kama bixin. War haddii dawladnimadii ay layr siin kari weyday muwaadiniintii ma waxay awoodi kari weyday control powerkeeda iyo mashiin powerku waa xukuumadda ee inay la xisaabtanto dadka layrarka bixiya oo tiraahdo war hadduu shidaalku idinku qaaliyoobay hadduu maxay tahay shaqaalihii iyo kirooyinkii laydinka sugayo annagaa ka midi siinayno miisaaniyadda qaranka wax lagaga oo la ilaaliyo nolosha muwaadiniinta. أقلم وشرعا وحلا أقبالي كرايو سينبا وما ومد الصومالي الآن ومد قبة ومد وتاغن نبت قليو دودا ومد وتاغن دورشو دودا ومد وتاغن ودشير كودا ومد وتاغن بدنمي دودا ومد دوني دا اعتراف كرابتا ومد هرومر دونيسا هنتا صورنا نوحا قارسين كرايو هقامية داعاد شعبك وحا فرايا doorashada madaxtooyada markaad kala dooranaysaan madaxweynayaasha madaxweynaha iman doonaa shacab oo haydi ka baqo oo qabyaaladna ha ugu mashxaradina laakiin isla xisaabtan waynu jiraa waanaad kala hadashaan leerkiinna noloshiinna biyihiinna caafimaadkiinna waxa muuqata xukuumaddii aynu ka filaynay 12 sannadood intaas inay maanta fuliso inay askarti ku dayacan yihiin inay shacabki ku dayacan yihiin gawaadhida caasimada basaska wuxuu qaadaa 25 qof 25 qof ee uu qaadaa waa 50,000 markuu min 2,000 ka qaado awal 10 litir ee naaftada baska lagu shibay waxay ahaayeen maxay 50,000 oo Soomaaliland maantana 100,000 bay maraya hadday maalin keliya ta basasku istaagaan nolosha umadduna way istaagaysaa adduunyada public transportation iska dawladda bixisa oo maamusha oo gacanta ku haysa haddii muwaadiniinta shaqeysanaya war ninka bas wata ee 5,000 loorka ka helaya ee kotoka kumba aanu u goynaynin 10 litir oo shidaal ah ee 2 loor 10 litir oo shidaal ah inaka kirish bayga muxuu siinaya muxuu isaga masaarif waa maxaa ciyaalkiisa helaya ummadda waxaanu leenahay duruuftiina ka hadla isku soo baxa ka dhiiriya noloshiina halista ku jirta xuquuqdiina raadsada si salmiya u raadsada dastoorka idin damaanad qaaday askartana waxaanu leenahay war kuwa idin doodaya ee idin damqanaya idintiina garanaya yaan xabad laydinku dhiibin yaan laydinku oran xabsiga dhiga xuquuqda muwaadiniinta ilaalinteeda waajib baa idinka saaran ummadda Soomaaliland ma aqbali karayso in noloshoodu qanjidhada ay marto oo cunaha xukuumaddu hayso waxaanu leenahay xukuumadda cunahana ma qaban karay sida afka shacabka annagoo ku hadlaynaa ma aqbalayna inay naftu naga baxdo nafteedaanu badbaadsanaynaa layr baanu rabnaa haddeedaan bixin karaynin waxaanu rabnaa caafimaad haddeedaan bixin karaynin ummadda u sheega waxaanu rabnaa waxbarasho bilaasha haddeedaan bixin karaynin ummadda u sheega waxaanu rabnaa biyo bilaasha oo dawladduna siiso haddeedaan bixin karaynin ummadda u sheega markaa kadib dadka waxa la gudboon inay tala qaataan muddantooda dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub. Abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.